waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u guto. Ugudoomiyaha maxkamadda ah degmada Cadaado Sheekh Cabdicasiis Ciise Cali Mataan ayaa hoolka madaxtooyada ah magaalada Cadaado ku dhaariyay 23-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Cadaado ee dhowaan la doortay, waxaana dhaarintani goobjoog ka ah wasiirka arrimaha gudaha federaalkii dib u heshiisinta dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka dowlaha amniga gudaha Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku xigeenka gobolka Madow, gudoomiyaha degmada Cadaado iyo marti sharaf kaleeto. Waxaana dhaarinta ka hor kelmad dardaaran ah u jeediyay xubnaha golaha deegaanka degmada Cadaado, gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado. Waxaan marka walaalaheen aan leeyahay xilka aad qaadeen, waxaan doonaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaadnaan noqonin kuwo maaragtay ku sameeya khiyaano. Waxaan rabaa inaan si gooni ula dardaarmo xildhibaanada laga soo xulay degmada Cadaado ee isku soo taagay xilka ay rabaan inay bulshadooda u qabtaan, uguna qabtaan sida bulshadu ay doonayso, oo ah in ay bulshada cadaalad u sameeyaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Cabdi ayaa ka hor dhaarinta golaha deegaanka degmada Cadaado u mahadceliyay dadkii kala soo shaqeeyay intii hawshani ay wadeen. Wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha ACE iyo FCA, waxaan rajaynaynaa degmada insha allahu, maadaama waqtigii gabagaba yahay, inta noo hartay inuu guul noogu soo dhammaado, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii naga gacan siisay ay u horeeyaan maamulka degmada oo runtii si fiican ula shaqeeyey ururada haweenka iyo dhallinyarada, odayaasha dhaqanka oo runtii lafdhabar u ahaa barnaamijkan, dhammaan qof kasta oo ku sugnaa Cadaado iyo dhammaan Galmudug ee jeclaa horumarkan aad ay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdi Waayeel ayaa sheegay in maalinta berri ah ay dhici doonto doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Cadaado. Markay uusan deelalo inuu ku gelin kitaabku, intaas waan ka oranayaa, waan u hambalaynayaa runtii xildhibaanada ama golaha deegaanka cusub, waan ugu hambalyeynayaa runtii Ilaahay inuu xilkooda ku asturo una fududeeyo. Kulamo yaryar oo dambe noo haray oo kuwii doorashada iyo kuwii isdiiwaangelinta iyo xafladii gabagabada ahay, intaasa weli noo sii harsan. Jecelaa ilaa beri inaan iska soo gabagabayno. Waa runtii si mugle ugu mahadcelinayaa maamulka degmada oo si fiican ula shaqeeyey. Waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa runtii si weyn dhammaan salaadiinta iyo dadka reer Cadaado. Waxaan rabnaa dadkii sida fiican noola shaqeeyay oo reer Cadaado qaybaha haray doorashada iyo dhammaystirka inay si mugla noola shaqeeyaan baan ka codsanaynaa. Waxaan rabnaa diyaala idmo tartanka doorashada inuusan wax xarafa nagu keeninin. Ninkii Ilaahay u calfa halkaan imaanaya, haddii alla idmo ninkaas aan u adeegi doono bulshada inteeda kale. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.